السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي من الكستاكون وشين وأنيجي شابا سايبكين ولالكين كسر هذا channel and هذا channel كوسوب تاي سبسكرايب صار لايك شير كومنت ومهم and ما أنتوا حيل جوينين لأن هي رائعة and أبوان ودني وإن بدن لأن هي هذا قرنا يسوق له مغضة جعلنا إنه لأن هي هذا مارت واحد وشيءه أيان محوها ما أنت مرتي واحد هافدي يجيميت أبوان ودني شو ده waad mahadsantahay walaal shabba martiqaadkaad maanta ii sameysay iyo sidaad ii soo dhaweysayba thank you so much danaga aqbashay maanta inaan noo timaado nala qayb gasho fikirkaaga iyo waxa wado ana jacayshay inaan la wadaagto dadka Soomaaliyeed walaalaheen ku soo dhawaa mar labaad een wuxuu wada maanta waa ogtihiin een yaan kor dhicin maada soo jeedinay waa caadi inoo sii wadba een waa ogtihiin hees bariyahan socoto een nabar in xadin lugu dhibaateenay dawladda Soomaaliya walaalaha qaadeen maxaa waayay cusub ay ku qaldameen marka heystaas ayaa wuxuu ka diyaariyay maansa ama gabe labada qofba sidoo yaqaan ku soo dhawaa barxadda ay ku banaantahay waad mahadsantahay shabba insha Allah hadarna weynu si guda galena sidana way ku bilaabanaysaa maansadu dawladadan arag wax ka sheegideed وقول قفيري كشقيسي دقالاد هشو هس بعد استري هندي سو سمي هس بعد استري حكمة وين كشيك ويدين كا دعمو سيدا دعي دلكيا أمقان فكرة آد لحين ومعارض وضو ku shaqaysay xageebaad iman yurub joogisteed ay daad heshaan wa gabaabsiye xamar baa camiran loo soo socdaa maystiri aduu dawladdii dalkeenna dadkantuu lahaa nabad iyo nolol ahayd ay baad u qudheen aybaad u quudeen aqli fikiro wanaagsan xumaha diido ka dhidhiya dawladdiisa jeceelo waxqabadkay samaysayna xusayo yaqiin ula taagano miyaydaan lahayn subanaha inoo digay salawaatullaahi raaco adeeco amarkood ajiibo madaxdiin xushmeeyo inoo sii dardaarme mantana ada hes qaadayo dullinimo bade afartii sannay xilka ay hayeen dalkii wuu socdo wuu tallaabsade miyaydaan ogeyn soo dhoofo oo xamar soo dego xaaladeed bal arag soo dhoofo oo xamar soo dego xaaladeed bal arag salfudayd ma fiicne hubsiimo hal beegsada deganaansho raaciya allihiin ka yaabo madaxdiin adeeco taageero muujiya dadka waxaa tidhaahdaan nabad waarta iyo nolol aan dhammaan mowlow nasi amiin khalad baa dhacay ceebtiin tirtira oo soo tirtira hees kale ku tira ciwaankeed ka dhiga nabad waarta iyo nolol aan dhammaan codsi soo dirsada abbeheen u dira maamulkii dalkiyo khayrana ku dara ha ka reebinina nabad waarta iyo nolol aan dhammaan mowlow nasi ada caadile gunaanadkii ka dhiga maansadiin halkaasi inoogu soo gabagabooday والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكم أنت أبوان وضني ما كو كلفة إنا ما تغنى أن سو سو وح يبو كلفة إنا عريو ما نصدن قف
khalad wuu ka dhaca haduu ka dhaco khalad kaasna khaladna bili aadan baa loo wada yahay qaab lagu saxaa jirta haddaad wax go'atidna ama aad wax ku dhaliishid inaad qofka samaantiisii fiirisid ba aad u fiican sax waka maasha allah maxaa la wadaagaysaa dadweynaha maadaama muxuu ahaa ayo walaalaheen qaldamay waayaha cusub maxaa leedahay walaalaheen qaldamay waxaan la wadaagayaa hal mid oo gaaban qofka xumaantiisa iyo samaantiisa horta isku fiiri kii badanna markaas ku xukumi laakiin qof samaan badan oo hal khalad ka dhacay khaladka in loo qabto waa wax laga fiican yahay saasaan u soo jeedinayaa waad ku mahadsan tahay thank you so much muxuu ahaa abaan wadani maadaama naga aqbashay muxuu ahaa inaa maanta noo timaado nagaga qayb gashay barnaamijka muxuu ahaa aad soo diyaarisay aad baa u mahadsan tahay thank you so much markuwaadi mar labaad idinkana waxaan leedahay dadweynaha walaalaheen soomaaliyeed na daawado aad baan idin taageersannahay ni jecelnahay we are one family aannahay marka idinka waxaan idinka codsannaa subscribe-ka like iyo share-ka inaan nagu waashaan sida like horta inaan ماشاء الله وسلامتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته